tahay kuma xun tahay dhogasho inta oo bilaarida korka gaaban le inta la keenin ninkii ay maalin walba qolka kudi jirtaa maxay ka sameeya waad qolka inaan gabadheedi waca waayo. Halo Manda, intee aad yahay hooyo? Gurigii maa ka hadli naagta oo inta adi guriga keensata xaaladeeda ma qiyaasin. Ninkii leenta wareeginaysa ma ogi wallaahi waxay ka qaldan mar dhagta uga fadhiisa mar raashin afka u gelinaysa anigan waayaagsina cijii waa dheeraadeen dharkay wasaq waay qof ii dhaqa ma laha adina shaqo sii u dhahday shaqaday ku daashay anig maigu waraysid meeqaysan kusoo korinaya walyaal kaadi gurigaan imaa kala habeeya ku dhahay naagtaan afkeed meeleegsaay soo dhaqsi wanamaan dhay ciyow imaa dhoo cisha inta wallaahi yaaba ah naag gurigi keensanaani fiican tanna ani ayeeyaa u ahay tan hooyaa ahaa markii aad jiraaba naagtaana tin waa waa fiicana gabadhay bi ii shubo ona tacbaan waa soo dashay abti haa zaa-id baladkaana abla daala be waa kaasa waran waa soo dashay aadka war maanta magaaladan ku dhehe meel lug la dhigaa mala baladka dhan waa xirxiran yahay ana turkiya daal tacbaan maxay shaqaysa duqda ciyada eeg kariyaad dalmaysay ana warkaa u baxaba ana qadkeelasa mashquulsan warirta ah ma arkoobay maanta shaqaystaa ma shaqadaana ku nacabiyadane ana korka dhanaa iga jawaanbo kule aad biyaa iskaabaatuudhe aywa kule aad hoolaa ku taalaa malaa gabirtiyaan kuhoola intaa qolkaad hagaajinaadaa imaatay oo kusoo aad kugu soo gelaysaa soo arkay anaa soo orta aywa hoosha ay hooshaadaas waa duceysantaha gabadhi hoosha qabso ayaabta yaaba walla meeshaan biyo dhala cabaa maana malinkan duqdaan iyadana iska daldal meelee kale yahay kor ilaa u qaaday iyada tacbaan walaa xaalaya wallaahi naagteedan iyadana shaqadeed maba dhammaahaysaba kalaaskii labaadaa murugaa tacbaan biyo maxaa sii taraane waa iska cabaa qolkay kudi jirta way agfadhisaa ayada muuqalaa mise aad waa shatiyeena waaaa ad waxlay fiiri waxlay arag waxa waa loo geena mala diidno meeshaan soo dhigaa waa lagu soo tagaa laakiin waana afadhinaa bogaa loogu fadhiisanaa waa loo sheekeynaa raashinka afka loo dhinaa waxaan siinaa maxaa waa waxaas cilmigaas ma ka seena anad tan hooyadeeda bahgoono ee meeshay ka keentay aaab indhaha adaab indhaha ku arki doontida suba adaab arkay side maanta garle shaqalaaba waatana shaaxiya madaxa u geesa fiiri waxay kudhacday fiiri laba sac kaamil saddex sac kaamila qofmaxaamad sameeya hadda intay tarbuushi maartay laba maalinaa shaqo ku maqneeda madaxtooyadaas ku xaraysneeda ayada hadda intay soo martay muqsalanta
ماي إيرت كلون ده جاي تيرت كلون تيجي ناس كيسو تكتب في أنا. ليك أنا شيء شايني يا وقتي هورتي وخلاص. ها؟ أكوان كذا سوق أنا يا إن شاء الله في عدد يارك تنتت. إن شاء الله بنعرف. حصوص عادي وبيجي وين بعدين. أنا دواسي بحال. ها؟ أكتر سلام الله والله يا. Hello, baby. Intee joogtaa? Okay, waxa ku baahan si degdeg inaan ku arko raba. Ha. I had to ask my man, inshallah. Aye, aye. What the other way here on the social? Hi, baby. Now, for the white suit, it's your high level, but I am not a Mahajo. I don't know what he means, Allah. Gurdaan mushkilad ka jirin kaan markaa waxa arayna arintan soo afsharna ani aad u ogtahay muddo dheer aad ku soo socday fiican markaa ina soo afsharay rabay oo waxa aan ku geeyay oo arintaas yani aan ku soo socday waay yar waay annu halka waa ka baxay insha Allah hadda aan fadda ku jeenay ما نخرب
ما نو كاش كفحنا من خير كيس تتكسر على الفار.